سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم أخيارت شرفت بدن عافيمات بان دي رجينينا إن كسو ميسان يدون كسو عطبش بركيسان رمضان بقالك waxaynu ku soo qaadanaynaa waa health iftar ama afurka caafimaadka qaba ee qofku caafimaadka ka helayo ama afurka caafimaadsan ee caafimaadka qofku ka develop garaynayo ama ku haboon in lagu afuro ama qofku inuu isticmaalo aynu ku recommend garaynayno ee aynu kula talinayno. qofku marka uu sooman yahay bisha barakaysan ee Ramadaan ama maalinta marka uu sooman yahay afar xaaladood ayuu isku arkaa oo qofku gala ama ku dhaca sida qaalibka ama sida caadiga ah ee dadku u badan yahay. waa inuu noqdo low glucose, low energy, dehydrating iyo stomach cramping. inta badan afartaasa common. dad xanuuno kala dareema waa jiraan oo qofku sida uu marka horeba ahaa ama xaaladda uu ku sugnaa ayay runtii ay qayb ka ahaanaysaa. haddii aynu xaaladda goobaad ku soo dhawaano waa low glucose inay sonkorta qofku ay ku yaraato ama ay hoos u dhacdo ayaa la arkaa. marka uu maalintii oo dhan soo sooman yahay in glucose-tiisu ay yaraato. marka waxaynu u baahannahay sources aynu glucose ka helayno inaynu ku afurno. waa sonkoraha dabiiciga meelaha aynu ka helayno. sonkorta dabiiciga jirkeenu waxa uu ka heli karaa timirta. waana loo baahan yahay rasuulkeenuna inoo ishaaray isla markaana waxa ugu haboon ee ugu fiican inaynu qaadano oo marka aynu biyaha ka banno timirta aynu ku horeysiino oo sida aynu ugu isticmaalno. waxaynu ka helaynaa inay saru soo qaato glucose-teena isla markaana glucose dabiiciga inaynu ka helno ayay noo saamaxaysaa isticmaalka timirtu oo caafimaadka jirka ayay ka qayb qaadanaysaa. qodobka labaad ee qofku uu dareema waa inuu noqdo low energizing ama low energy inay ku timaado. low energy marka uu noqdo energy-giisii ayaa taag darnaanaya. energy-gana waxaynu ka helaynaa cuntooyinka aynu qaadanayno ee marka aynu afurno ka bacdi aynu isticmaalno. sidoo kale timirta lafteedii ayaynu ka helaynaa oo iyadana timirta ayaa laga helaa in energy-ga ay sare kugu soo qaato oo qofku indhihiisii ay soo noqdaan, awoodiisii ay soo noqoto, energy-giisii uu soo noqdo. marka timirta ayaa halkan waxay ka qayb qaadataa door muhiim ah energy-ga soo celinteeda oo timirta ayaa halkaana ku haboon. marka waa inaynu qaadanaa timirta. qodobka kale ee runtii timirta saddexaad ee qofku isku arko waxa weeyaan waa inuu noqdo dehydrated. dehydrated waxa inuu fuuq baxo sidii qof orday ama socday oo kale inuu markaas u fuuq baxo. fuuq baxa aynu ka hadlaynaa macnaheedu waxa weeyaan haraadku marka uu aad u bato qofku siyaabo badan buu ku fuuq baxaa. maruu exercise ama balooni ama kubad u ciyaarayo oo uu ordayo. marka uu haraadana qofkii waxa ku yaraanaya fluidkii iyo hydrated buu noqonayaa si biyihii jirka ku jiray ayaa yaraanaya oo qofku waxa uu ahaanayaa qof haraadan. markaana waxa laga baahan yahay biyaha cad ee saafiga inaad isticmaasho. biyaha cad ee saafiga ayaa kuwa ugu fiicana ee qofku ku dhargayo ee jirkiisa uu ku qoyayo ee uu marka hydration ku samaynayo ee jirku uu nagu soo laabanayo. biyaha cad ayaa inoo faa'iideynaya. waxa kale oo dabcan jirta biyaha cad oo la qaataa kaliya kama inay jirka qoyaan oo qura maaha ee caafimaadkii jirka iyo saliskii iyo energy-gii iyo awoodiiba way ka qayb qaataan. qodobka afraad ee qofku uu dareema waxa weeyaan stomach cramping inuu xilliyada qaar dareemo calooshu inay xanuunto ama cramping caloosha inuu ka dareemo ayaa la arkaa. qodobkan calooshu qofka inay xanuunto ama uu ka dareemo waxa iyadana u faa'iidaa timirta. timirtu waxa ay leedahay high fiber fruitska ayay ka mid tahay. waa qudaarta leh siliinixayada ama waxay leedahay fiber caloosha way nadiifisaa oo antioxidant ayay leedahay. marka isticmaalka la isticmaalo timirta calooshii waxay ka yareynaysaa xanuunka aad dareemi doonto maalintii marka soomantay. sidoo kale energy baynu ka helaynaa baynu niri. dhinaca dehydrationka waxa ka saacidaya ee runtii aadka u weyn waxa weeyaan cabitaanka qaraha ama xabxabka hadaad helayso
jidhkaaga fluid buu dib ugu celinayaa ama jidhkaaga waxa uu ku sameynayaa energy oo macaana waa uu leeyahay waxa ku jira sonkorihii naturalska ah ayaa ku jira biyana waa uu ka samaysan yahay 95% ama waa qudradda ugu biyaha badan ee biyaha ugu faraha badan laga dhaliyo ama laga sameeyo hydrated fruit baa la yiraahdaa xabxabka oo aad qaadataa ayaa waxa uu ka yareynayaa haraadka badan iyo jidhkaaga yarada wafay ama dareemayo inuu markaas ay biyo u baahan ayuu ka yareynayaa oo uu ku faa'iideynayaa caafimaadna waa uu leeyahay kaliyaha waa uu nadiifiyaa beerka waa uu nadiifiyaa urku jirtana waa uu nadiifiyaa haddaba saddexdan biyaha cad iyo xabxabka iyo timirtu waa saddexda ugu fiican ee qofku ku sameyn karo inuu ku iftaaro oo uu ku afuro dhinaca diinteena macaana waa saddexda markaas qudaarta marka laga reebo qofku any kind of fruit buu ku afuri karaa laakiin qudaarta xagga caafimaad ahaan ugu fiican baynu tilmaamnay saddexdani waxa kale ay ku faa'iideeyaan inay guud ahaanba ay ku hagaajiyaan caafimaadka jidhkaaga iyo inay ka qayb qaataan inay si fiican ay cuntada aad cunaysa xataa kuwaad ku cashaynayso iyo kuwa aad ku suxuuranaysaaba inaanay calooshaada dhibaato aanay u keenin isla markaas sidoo kale inay kugu abuuraan inaad energy iyo tamar fiican aad ka hesho timirta kaliya ma aha sida aynu tilmaamnay inay qofka ay glucose siiso ee energy-giisa ka qayb qaadataa antioxidant bay leedahay jidhkana waxay u samaysaa inay faytamiinaad multivitamins fara badan inuu ka develop gareeyo oo uu ka dhaxlo dad badan ayaa waxayna soo weydiiyaan afurka haddii aan qaato waxyaabo kale ma ii fiican yihiin waxyaabaha saliidda leh waxyaabaha dufanka leh waxyaabaha kulkulul ee inta badan dadku ay ku afuraan waxa uga fiican biyaha cad iyo xadda cabitaanada faraha badan ee iyaga qudhooda aan la hubin safety-gooda iyo security-gooda midna aan la hubin inay qaataan timirta iyo sidoo kale inay qaataan biyaha cad iyo qaraha qofka helaya inuu qaato ayaa afurka ugu filan afurka ugu caafimaadka badanina waa kaas taas ayaynu kula talinaynaa bulshada sharafta leh inay qaabka uga faa'iideystaan oo ay sidaa u isticmaalaan bisha barakaysan ee Ramadaan intaasoo kaliya hadday gurigaaga ku taalo ama aad heli karto uma baahnid inaad afur kale oo kala duwan qofku waqti badan iskaga lumiyo kuwan aynu tilmaamnay biyaha sidoo kale difaaca qofkana way xoojiyaan miisaanka qofkana way balance gareeyaan caloosha qofkana way hagaajiyaan oo qofku calool istaag iyo dhibaato kuma timaado qarahaasuna dabcan sonkoro dabiici uu leeyahay jidhkana waa uu soo celiyaa intaasaynu ku soo ururinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.